xogayaha garabka dhalinyarada ee xisbiga u cod injineer Mubaarak Axmed Maxamuud oo warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa ayaa la wadaagay warmurtiyeed ay garabka dhalinyarada ee xisbiga u cod soo saareen. Taasi oo ay ku dhaliilayeen xukuumadda madaxweyne Biixi iyo waxqabadkeeda sannadkii ay jirtay 8 sannadood oo kulmiyihii kala dambeeyay garwadeen ka ahaa dalka. Waxaa jirtay cabashooyin badan oo shacabku ka tirsanayaan hoggaaminta xisbiga kulmiye iyo inaan xil la iska saarin sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka caadiga ka noqday Soomaaliland. Tusaale ahaan, biyuhu waxay ugu horreeyaan aasaasiyaadka nolosha iyo noolaha. Qarash badan iyo ballanqaadyo badan oo kala dambeeyay xisbiga kulmiye ugu ballanqaaday shacabkiisa ilaa hadda reerkiisa ma haystaan biyo nadiif ah oo ay cabbaan. Wadooyin qurux badan iyo koronto jaban oo bulshadu xaq ay u leedahay weli ma helin. Ciidina uma hagar bixin, waxayna u muuqataa inay dhabowday halhaystii ahayd. Ciidina uma maqna, ceelna uma qodna. Iyo daryeelka hooyada uurka leh wuxuu marayaa meel aad u hooseysa, taasna waxaa caddayn u ah heerka dhimashada bulshadeenna oo marka la barbar dhigo bulshadeenna waxaa lagu qiyaasaa 3.5 ilaa 4 milyan. Marka la barbar dhigo bulshooyinka tirada badan ee adduunka, heerka dhimashadu aad buu u sarreeyaa, tirakoobyaad sidaa sheegaya. Xorriyatul qowlkii waa laga dayrinayaa, xaalkuna wuxuu u egyahay sidii 1996-kii iyo xukunkii kacaankii ahaa carjuuq dheh casarkana seexo. Xukuumadaha kulmiye kala dambeeyey kama koran muddo kordhin. Xilligii ololaha lagu jiray ayuu kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi shacabka ku maaweelin jireen inay qaban doonaan doorasho xilligeeda ku siman. Noloshii bulshada oo siyaad kaanaysa meel xunna maraysa. Tusaale ahaan, bal waxaad soo booqataa xaalka ay ku sugan yihiin hooyooyinka suuqa ku dhex shaqaysta, een haysan meel ay harsadaan, biyo ay cabbaan, gaadiid u shaqeeya oo goobahooda ka soo qaada daryeel. Intaasna ay u dheer tahay cadceed aad u kulul iyo dabaylo ay hoos fadhiyaan. Rajadii shacabka lagu beeray ee ahayd hore loo soconaya, bal maanta dib kulmiyaha loo weydiiyo ma horaa loo socdaa? Madib baa loo noqday, mise waaba la iska taagan yahay? Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.